عاقل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو ولاكي شلي مانت كيلو عن كاك هذا ولاكي مصطفى صدق لك سلامي. رومانسي رومانتيك اوك سلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دمانتنا السلام عليكم يا سوق قريسان شيخين باب اسكو بدشين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الرزاق وان كا قادو ولالكي تاس تولا من هوادو كوسو مرينيا. anigu waan idin jeclay dhammaantiin. saciid sidoo kale aad baa ku salaamay dhammaantiin. aad baan idin salaamayaa. wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. abdiraxmaan walaa qoraaladiin aad bay badanyihiin. dhammaantiin waan idin salaamayaa. anna waad isoo dhaweyseen idinkuna waan idin dhaweeyey. salaanka bacdi commentadiisa way bateen dadka way fara badan yihiin. sida la aligeed barnaamijkeenni mawduucaanaan bilaabanaynaa. timirka kuwad horta aad baan idin salaamay meel kastood joogtaan, si kastoo ila janqaadisan, si kastoo ii daawanaysaan. salaanka bacdi caawa xasaasi kulli mar kasta barnaamijyadan ka hadlaba iska xasaasi weeyaan. calshan xasaasi dadba waxay u yaqaanaan keliyata hawlo gaaraa, laakiin xasaasi waxaa laga wadaa calshan barnaamijka markuu shidan yahay. barnaamij xamaasadaysan, barnaamij dhalin kara su-aalo, laga doodi karayo baa la yidhaahdaa xasaasi. xasaasi dhinaca keliyata aad ka barateen ma aha. waan filayaa inay fahanteen barnaamij calshan dooda dhalin karayo, adii su-aalo ka dhex dhalan karayaan baa la yidhaahdaa xasaasi. calshan barnaamijka aad u kulul yahay baa laga wadaa. caawa runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucaynan hore iga baran. kulli waan filayaa dad badan oo idinkeedin ka mid ah inay dhihi doonaan farxiya kormey xaka iyo siyaasada gashay. runtii barnaamij horta caawa ka hadlaya waa siyaasad. weligeed siyaasad kamaanaan hadlin, weligeed wax maa mucaaradin. waxaan bal eega rirbaadiyaasha markaan lifeka soo kalana soo garaacanaya fak. marka yaani waxba kusii daba dheeraan. marka caawa siyaasad baan ka hadlayaa. sababta igu kalifta inaan ka hadlana waa waxaan arkay runtii. awal waanu arkaynuuna waanu dhaafayna waanu iska indhatiraynay, laakiin waxaan arkay hadda wax la iska indhatiri karayo inaysan ahayn. runtii maalin kasta qarax ma loo dulqaadan karayo, maalin kasta dil ma loo dulqaadan karayo. soddon sano baa lagu jiraa dil, qax, qarax aan kasoo reyn lahayn inuu kasii dara ma ahane. wax kasoo reyn la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. dhacdadii igu dambeysa ee aan ka xumaado wallaahi billaahi tallaahi been ma sheegay cidnay ma dhaarsanaysa. khamiistii bay ahayd, waa maanta maalinteedii kale toolo bay ahayd. hooyo soomaaliyeed oo afar cishi kadigeeda dhanba magaalada joogto oo hooyadeed soo siyaarinayso oo rabta inay soo salaanto ayay amisom kaari jirsiyeen. markaasaa qaracanka haba jirsiyaan bay markaasaa qaracanka kaaga sitiray. waxaa weeyaan warbaahintu waxay isla isdhex wareejinayeen ma qaratay mise maysan qaranin inay iyagu jiidhaan. horta ma qaratay mise maysan qaranin. muwaadin baa dalkiisa loogu yimid, waa la jiidhay, gaari taankiya la jirsiyey. waxaa la leeyahay amisoo ma qaratay mise ma qaranin. bal toqonnimada intaa la eg, bal fiiri, runtii waa arrin cajaa'ib ah. muwaadin intii dalkiisa loogu yimid oo la jiidhay
bahatan la leeyahay dadkii jira inay qirtaan inii kala yaa war u haya inay qirtaan inii kala tool yaa war u haya markaas qaar kood waxay qorayaan way qirteen warbaahintii qaar koodna waxay leeyihiin maysan qiranin ubadkii hooyadood la jiray ee muwaatinantaha ee wadankeeda lagu jiray ciyaalkeeda yaa u maqan ilaa ayadii dhimatayee kolba maalin bay dhiman lahayd si xaqtarahaba ku dhimata ee ubadkan masaakiinta aha yaa cid u aha yaa aabo u haya si hooyo u aha waa in la isweydiiyo kow maaha oo labo maaha oo saddex maaha oo afar maaha dhacdadaas intay muqdisho gudaheeda ka dhacday iyo gobollada kale soomaaliya war wax dhiigle oo dhaacaan la miyaynan ahayn maxay idinka qaltan horta labadaa cisha la wadwadaya maalista had qof hadal haya xaaraan bay ka tahay labadaa cisho laakiin qiiro aan jirin baa laiska geenaya war sheekihii shaahid ma waxaad aragteen qof dhan oo muwaatino intii wadankiisa lagu yeel gaari la jirsiyo leeyahy ma qirteen mise maysan qiran waxaasi waa toqonnimo aan kasii gudbo sababtay taasi ku timid maxay tahay iska maysan imanine sababtay ku timid maxay tahay sababtay ku timid waa xasan xoolo iyo xalweysti xasan xoolo iyo xalweysto intay joogaan ama ay jiraanna tan way isagona noqonaysaa khamiistaata way tagtay islaantaa way kalbatay waa dhimatay ilaahu naxariisto ma fahantiin laakiin hadday mar labaad soo noqdaan xasan xoolo iyo xalweysti dhacdadana waa soono noqonaysaa hadaba wax kasoo reyn la dhahaba yaraatee ma jirto marka soomaaliya runta ma jeclidin anigu waa idin ogahay ma fahantiin runta ma jeclidin runtuna dadku dee ma disha laakiin way ka nixisaa qofka bini aadmiga xasan xoolo iyo xalweysto cirkii iyo dhulkii baa nacay shacabkii iska daayay shala shacaba shacabkaa maxaa la dhahaa ila lahaa waxbay soo doortay shacab wax ma doorto qof iyo cod soomaaliya kama jirto waa ognahay baarlamaan baa wax doorta xildhibaanada wax dooranayaana ayaga laftirkoodaaba xaaraan haba ayaga laftirkooda maxay ku yimaadeen 4.5 bay ku yimaadeen marka had iyo dan soomaaliya had iyo dan anugu waxaan caawi aan fideoga usoo galay wallaahi billaahi wakhti maanahiino wallaahi billaahi mashquulkii adduunkan ahaa waayo fasaxiya waxbaa soo gelay sana cusubi waxbaa soo gelaya waxaan diyaarsanaya safariya wax laakiin wallaahi billaahi waxaan ka seexan waayey ilaa khamiistii ay dhacdadaa dhacday ilaa maanta oo khamiis ah oo weliba dee iminka habeenkeedii lagu jiro inaan soo kala waar rabay inaan shacabka aan tuso xumaanta aan ka xumaado waar rabay laakiin wakhti ayaan la'aa alxamdulillah hadda ilaahay wakhti buu siiyey marka waxaan doonaya inaan shacabka soomaaliyeed u sheego toorashada soomaaliya waa markii shanaad hadda waa markii shanaad ee dib loo dhigo hadda waxay dhaheen 20 January 2017 ha dhacdo awal maxaa lagu ballansanaa 18 December ha dhacdo markay soo dhawaataba dib baa loo dhigayaa sababta ka dambaysa waa inaad fahantaan way soo dhawaanaysaa 10 cisho markay ka dhimatay shacabkii faraxsan inay leeyahy alxamdulillah isbeddel baa dhacaya dib baa loo dhigayaa yaa ka dambeeya xalweyste xasan xoolo baa ka dambeeya runtaan anigu idin sheegayaa xalweystii xasan xoolo waa la nacay shacabku way naceen qof la nacay ugumaysan horeyno weligeed baa madax la jeclaan jiray kadib markay xilka ku fashilmaana la nici jiray taasi wax dhibah ma jireen dadka bini aadmiga waa isjeclaadaan kadibna waa kala tagaan anu runtaan idin sheegayaa marka hadda anigu waxaan rabaa isbeddel inuu dhaco musharaxiintan muwaatiniintaha ayse soo sharaxday waa in la toorta xasan xoolo iyo xalweyste xilkoodii waa dhammaaday wallaahi bilaa anu runtaan idin sheegaya xilkoodii waa dhammaaday ma doonayno asxaab fara badan oo anigu aan muqdisho ku leeyahay waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaad xamar imaato war xamar maxaan imaadaa xaaraan baa fadhidee adar xamar hataa imaadto xabaashaadiya soo toonta anu runta idin sheegaya xamar imo xamar imo xamar markay xero mooryaan weeyaan xerada mooryaanta markay ka safmaysto ayaa la imanaya laakiin hadda waa meel xun lama iman karaya hadda xamara
runtan idin sheegaya laakiin xamar waxay xalaal noqonaysaa oo la iman karaya xal weystii xasan xoolo maalintay ka tagaan ayaa wadanka la iman karaya la soo geli doonaa shacabka soomaali horta waxay taageersan yihiin ugu farmaajo taageersan yihiin anu uga ma xumi waa ku raacsanay laakiin ana shaqsina hadii la weydiiyo iskoor ahaan adigu yaa taageersanta hadii lagu dhaho walow ay waxa soo sharaxay horta muwaadiniin soomaaliyeed ay yihiin anu shaqsiyan hadii la weydiiyo iskoor ahaan waxaan taageersanay oo aan wataa maxaa la yidhaahdaa doctor cabdinaasir gurmad ayaan anigu wataa shaqsiyan aan taageersanahay shacabka soomaaliyeedna farmaajo taageersan yihiin oo wataan qofba qof buu wataa dadka markaad eegto qofba qofku wato qabiil buu ku wataa anugu qabiil kuma wato laakiin iminka tusaale ahaan doctor cabdinaasir baan anugu waan taageersanahay gurmad maxaan ku taageersanahay waxaan arkay warbixinada waxa haduu xilka ku guuleysto waxa uu rabo inuu qabto shacabka waxa uu rabo inuu u taro waxa uu rabo inuu wadanka ka bedelo ayuu sheegay isagu aad baan ugu qancay runtii ajendahaas hadduu hirgalo waa ajendo meel mari karaya waa ajendo lagu soo hiran karayo waa ajendo horumarineed marka runta laga hadla weeyaan qof kastoo aqli leh ayaa dareemi karaya waxaa ma fiicno in xag qabiil laga eego mu wanaagsana laakiin waxaa laga eegaa xagga qaranka xagga dadnimada xagga aad horumar ku gaadhiso xagga shacabkaagu ay ku xasilooyin baa laga eegaa runtii qofka musharaxaha wuxuu ka hadlaa wax uu qabanayo marka musharaxiinta qaar waxay qabanayaan waa kuu cuntamayaan qaarna kuma cuntamayaan anugu markii shaqsiyan waxaa ii cuntamay aan qaatay waxyaabaha uu soo bandhigay mustaqbalkiisa siyaasada hadduu xilka ku guuleysto uu qaban doono doctor cabdinaasir aad baan u taageersanay horta maho ilaahay baa horta qof kursigan ku guuleysanaya waa dadkiitee ku fadhiyaaba laga rujinlahaya maxaa wax lagu guuleystaa mar horaa la kala bixi lahaa budii biyo loo kala bixi lahaa laakiin tee xal weystii xasan xoolaaba meesha ku dheganba ma fahanteen marka horta labadaasna ilaaha naga kaxeeya ma fahanteen wax kalama dhahan anagu ma garanayno barnaamijka markuu dhamaaday kabacdina hees baan shan daqiiqa kabacdi idin soo gelinaya xasan xoole iyo xal weystaan ku garbaashayo waad ila arki doontaan maalin kasta qarax iyo dhimasho taagan oolaa uma dulqaadan karayna de bilaa caleeg soddon sanaan baa la dagaalamayay midda kale soomaalida waxaan u sheegaya musharaxiinta kala taageersan war qofku waa taageeri karaysaa wax baa u sheegi karaysaa ma fahanteen laakiin qabiil ha ku taageerin qof ilaahay baan idinku dhaariyay oo maxamedkiisan idinku dhaariyay qofkaa taageerisan qabiil ha ku taageerin laakiin ma ku qanacday waxa uu ka hadlayo waxaanu soo bandhigaya ma ku qanacday taasaa loo baahan yahay laakiin maa inaad qabiil ku taageerto hadduu ayga ayagu dhale kula dhashay uu khaltanya macalama qabiil baad ku difaacaysaa ku taageerisaa maya qabiil adeer xilligeeda waa laga tegay qabiil hadduu wax tarayo horumar baan waaber ku gaari leh soomaali wax ka qabiil jecelo ma jiraan qabiil waa kii qarankeena dudumiyey maalin kasta waxaa tiraa shanta soomaaliyeed baa la isku keenayaa meel heblo joogaa loo keenayaa war maxaad keentaa adigao maalin kasta lagu qarxinaya adigao meelaad cunta ku cunta la eh adigao amazon kuwaardiyeynaysaa war ma madax waxaad aragteen ay maxaan ku dhahay ciidamo shisheeye ay waardiyeen oo ciidankoodii maxaan ku dhahay aan loo ogole ciidamtii awoodu ku samaysta mabal ahanba waa siyaasad banaanka laga maamulo waa sirtoodii oo dhan baa la ogyahay wadamada jaarkay kusoo shiraan wadamada jaarka laga hogaamiyaa kebigooda dhanba anu runtaan idin sheegayaa xasan xoolo iyo xal weysta labada haddaa isdhaafisaan soomaaliya meel bay gaadhday anu runtaan idin sheegayaa qaar asaga wuxuu ku baashay hadda xasan xoolo qabyo ninkeeda dhammaystiro qaaxa ka dushay wuu waalan yahay war adeer eragaas boqol iyo konta jeer uu naga badbatay dhagaha nagu ka badbatay waanu nacna anagu muwaadiniinta isa soo sharaxda u banee ku ilaahay u calfo ayaa kursiga ku fadhiisanaya qofku waa taageeri karaysaa kaa taageerisay wuu guultaraysan karayaa kan kale tele guuleystay soo dhaweed sidaa xilku sidiisaba waa gubato kala doona waa barcad iyo bar madow qofka isleedahayd ku rajo weyntahay wuu guuleysanayaa isleedahay ayaa guuldaraysan karaya laakiin muhiimadda waxaa weeya hadda loo baahan yahay isbedel horta ha yimaado isbedel ha yimaado qof cusub ha yimaado shacabku isbedel ha dareemaan shacabku maxaan ku dhahay ha arkaan wax kala bedelan laakiin wuxuu bal tusaale yar baan isiinay maalin kasta belberiis un cuno
وكهر المانيا تمر كتنبه حسن حول أساس وكلو تدك نقطة هذا بريس مالك استلعونه تدك ساوس وهرتاعون بنقطة مركز الصومالي أنا بني شجع مشرح على مشرح حاطون طن مواطنين طن صار شرح التاجرة إذا ما تيدني لكن قبيلها كنت أجيرنا قاح إذا تشي قبيلها كنت أجيرنا والقبيل محيدين صوضا قبيل واك قرن كيني بربريوريا واك أوتين وق قبيل بلاها صدقوا تاتن قبيل ترتي محاكو هاي وتملا عتتان سيدا تاير كيبا ليدين كوبا أنا لبقى برضو ولا لها توجتهم بيسو كندا محاكو هاي من دي لكلي يا ماشى كان يا تحوت كده سو مالي بكرك تي قبيل بكرك تدي والصومالية عقلين وحش قيادرو تبادو الشقيسان تعقلين وتبادو ينك كرات عقلي أنا إذا نقانا هون تواد نعبدين قف كستميل بالغو قارصلا مالك استوى قرع شو والله بلا بيني مش هني بيش مركل إسكوج جي أنت الصومالي اللي مطع الشنكو كبدن تاي بيش هتوى هلبين عالم كم ترى مال الشنكو نايكد ما تتبيل كستا أما بعد هكود أنتو أما قربها أسوه شو هكود أنتو هل تلصت كبرها نوكلا طالع أما وطن كيس أسوه شو هلا قرحيه أما سكلا هلو تلو مركز تو كتير عنتين ما جيين أول رول كيالا صومالي هتترى أخص بالقولي ولا جوسوسية صومالي نما هتروح لا يعرين قطع طبعا صومالي أتقف كتو كتير هذا ما حلو كلية هاي ما لو أدق خلطة ساتدق يسكون إذا بكان كراو كلية وقف كستو حد كتلة كشاع ما جع الصومالي قف لقي حجارة الصومالي نما ما شرته متى كلا تمدي ركلا عندي شيء تبى واحد روح يستن الصومالي نما يجي كونه تو قف كلا تو كهلا أنا الصومالي صادو برتاي ما حبا برتاي وأدر الصومالي قف لقي حجي يقف لوطة وفارسني طاط نما شرته الصومالي عند واحد لقي ويدين بانجرين ما كرتان الصومالي وطن كلا بحي ما جع الصومالي ده نبو وطع Soomaali da meelaha imika kala raac raacsan magacoodi uu wataa magacoodi maadaama uu wato meesha koowaad ee loo baahay sumcada Soomaalinimo kor in looga qaado waa halkaas qofka Soomaaliga ah ma necbo Muqdisho dadba waxay u qabaan Soomaalida qaar ka dhini Muqdisho nacaytay ma necbo laakiin dibka ka jir ayuu qof kasta ka tanqanayaa oo dhahaya halkaas ay ugu sheeg waayo hadaa halka ku sheegto uu qaraacmaya ساسترتيت ايوس كده ترى مركه وكل ورنغه تغادروا حبايبنا ويدينين لكن تبكي با ورحمه تشيله دنك حماوي خليغي حق ونكسنا ملغي ايغيو ور انو بيني دي مشيغي ولغي هرت مقتش ما انتين روت ادي شيغي لكن هاتي اسبدل يماتو او حسن حول يا حلويست اي كرسي كتغان قفكه كوبات ادان عتا كتغي وا انغا انو روت ادي شيغي لكن وا كارما shacabka Soomaaliyeed waa markay helaan dawladda ay ku kalsoon yihiin waa marka amisoom la dhaafiyay amisoom anagu uma baahnin mid ka tan shacabka Soomaaliye hal meel bay kaga dhigtay hal meel bay kaga dhigtay waxa dhahay haddii tiraado qofka saasi saas maxay maxaa sa u tiraado mid kale qofba waxa dhahay saasi saas aad maalin dhawid waxa dhacday asxaab dhow qofba waliba oo Muqdisho joogta bay iga qabsatay arrinkaas waxaan ku waxay dhahayn Muqdisho ka shidan tahay مسكوشي ها هذا مقتشش ويكش ذن طهاب يدهم بس أقول تدنا أمو إذا سنت عن كورا أنا قلت ولا كفتي موقت وإذا سنت ها أو عصفة الصومالية سيد سنت هاي أمتي وي ورا إرتها طبعا أري بعد رأس أري السكر اللوق هذا يا ورا على روحها إذا وريري قرأوا إذا كردي تو ووحة أنا عن كنت هذه عن كوكان سنة أو أنا ناقص بنويين ما فهمتين أنا جينا ولي واحد طبعاً سيهينا قبيل يقولون قف ما أنتوا حشيجي يو يهلا جا بلابيا وروحوا يا محك هاك الأذى هتو هذا الله وكو هالله يكو قنعيان طاو دقيسو هذا يسون كو قنعين هذا رأس كجتك محكو كل يوم مرة ورعوا يوم مرة كرعوا يوم مرة وعلبة يوم محك هاك الأذى يلاو مرة كفر بور هذا وحك هاك الأذى جم تشرين Soomaalida mid kale tola dadka kale waa u raxlaayeen u raxlaya waxa laakiin ayaga dhaxdooda waa is ruugan way dadkii oo dhan bayna la yaaban wallahi billahi ummad weyn la yaaban tahay Soomaaliya aa ay u sheegin mid kale waxan la yaada kuwa dhahay ilaaho walaalaheen xaram u gargaar ee Syria war ku Syria waa ka tanqanaysa kuwa Muqdisho maalinkasta lagu qarxinayo maxaa ogan xilada marka
وانا سويتيسو وان يابا انيا كو مقتشلو قرحينيا ما عركيو كسيريا حلم كدمانينا واكن حيا واي ما حيس ديرين كان النف با كبخ كان النف با كبخ ولي وكان كان خيغو سومالي كولاي واي واي كا او غتن كليسا او كان او غتن قنين ورادر اقلغو ها شقيو aqligu tahatu meel kale ka aado dibkeeda leedo oo qoloftaada galiyada ay joogto cid Soomaali naceb ma jirto meel kasto joogto Soomaali waa isjeceshaan runtan idin sheegaya laakiin xoogaa yar oo waxa jira kala qoqobnaan aha war kala qoqobnaanta laga baxo hal isku calool fiyobada kii meeshan ka taga ay meel heblaay taga hal soo dhaweeyo laakiin you aha iyo maxay iyo fuck maxay ka kale wuxuu yahay ama marka hata usoo noqdo xaka caab siyaasadda ii haysanigu act siyaasadda dib ugu soo noqdo Soomaali Maxamed si waxaan anigu la hadlayaa Soomaalida joogta Muqdisho anigu la hadlayaa horta kuwaas ayagu maankiiba Alla ka qaaday maankii ayuu Alla ka qaaday ninka Muqdisho jooga ee Xasan xoola maanta taageeri anukaas horta la yaabanahay ka meel kale jooga haba taageere ah oo waayo xawr uma haye ah laakiin ka muqdisho jooga ee xaalka sidoo u socdo og ee haddana Xasan xoolo qabiil ku difaacayo anukaas aan la yaabanahay horta mid kale tole xilku waa wareegto maalinta qofba xilka qabanaya wuxuu doonayaa qofku muhiimadiisu baa la eega muwaadin Soomaali ma yahay ha bas qof bila dambi ma yahay ha qof xilkan maxaan ku dhahay gudan kariyey ma yahay wax kale uma baahna laakiin anaga waxaan kharibay waxa maxaa ku dhahay taaqada nagala baxay qabiil wax la yiraahdo mid kale waxaan nahaa dad dhahaya qof reebal ahayn kursiga kuma fadhiisan oo reebal mahooyadii baa qortay reebal mahooyadii baa qortay waxa sukar waa taqannimo reebal kaliya kuma fadhiisan yana xilku waa wareegto qof kasto Soomaali oo u qalmo oo muwaadin ah oo dadkan iyo dalkan ka naxayo ayaa xilka qabanaya anu runtii idin sheegaya laakiin reehe walow kaliya talo kursiga adeero tahooyadii uma qorin shalay uu imaatay berri waa ka tagaa mata kale soomaalidu xil jeclaa walow afrikaanka dhanba xil jecel yihiin laakiin soomaalidana waa kasii daran tahay maxaa yeelay xilkaaga markuu dhammaado si sharaf leh inaa u wareejisaa qurux badan laakiin inaa kursiga isku dhajiso ma qurux badno kursiga xilkaaga hadduu dhammaado iskaga tag ilaahay irsaaqad kaloo ku siinayaa adduunyada wax iska koobmayaan adduunka qof kasta oo nool wax ma waayo wuxuu ku noolaado marka haddii adi uu kaa dhammaado xilkaagii aad iskaga bax laakiin inaad ku fadhido oo maxaan ku dhahay dadkiiyo ku nacay oo ku karhay oo maxaan ku dhahay dii aan wajiba lagu yeer aad meesha iska dhex fadhido waa ku taqannimo muwaadiniinta kaletana ay adiga uu maxaan ku dhahay ku ixtiraamayn kaa warsugayeen dee markaasu kalta waxaa la dhihi karayaa wixii markii lagu jijiido marka dambe iska horimaad baa iman karaya iska horimaadka hadaba si aad uga hortagto waa inaad ku sii xisaabtantaa bilheebel bay wallaahi taariikhda marka intaas tahay ayay ku eegtaa xilkaaga waa inaad boorsooyinkaaga sii xidhataa waa inaad istiraahdaa laakiin sidii adigoo meesha iskale inaad iska fadhido ma ahan marka anuu mid baan idin sheegaya mid kale idin sheegaya boostiyada dadka soo qora ee qabiilada ku soo qoro ilaahay baan idinku dhaarishay oo maxamedkiisa idinku dhaarishay iska daaya wallaahi billaahi talaa wax fiican maaha qofba boostiis wuxuu kusoo qoraya qabiil hebel maxay war waxaas waa ceeb qabiil goormaa laga tagay qof kasta oo qabiil ilow maalinka qabiil boosti kusoo qori weydo a qabiil sheegi weydo waa la hilmaamaya laakiin maalinkasta adigaa soo cusboonisi wax cusub nooga dhigayta qabiilkii war qabiil waa wax hore adar qabiil looma baahna hadda waa la nacay qabiil marka qabiilkan baas ee aad la wareegaysaan nadaafiya ma doonino qaran baa dhaama umad israacdaa dhaanta talahaaga ood ku mashquushaa dhaanta intaad qabiil soo qoriso adoo wax kaleto wallaahi qabsadaa dhaanta laakiin boosti waa soo qorisaa xoogaa yar commentiga ka raadinaysaa ee maxaa dhahaysaa qabiil hebel waa saasisa qabiil hebel maxay weeyaan ka tiyo balaayo kaloo aanan garanayn wallaahi qabiilada ugu badan been u sheegay facebook baan anigu ku bartay oo wallaahi oo billaahi ma fahanteen ana hadda ka horba wallaahi billaahi waxay qabsatay tii hadda maba fogeyn baad ugu 2015kii bay ahayd inaba waxay igu tiraahday waxaan ahay bay igu tiraahdayni waxay igu tirmaxayd waxay igu tiraahdaha wax aduu waxa culiha marahay igu tiraahday markaasaan ku urdatay naamtay maray af dheer baa tahay mise ray af ka baa tahay
inaad way ugu qosashay waxay ugu tiri walaal af dheer waa kowalkan anigu ka imid deere afkaabna way ugu tiraado anigu waa jilibkan ahay marka ree af dheer qabiil ma aha ee waa kobol wallahi qabiil sasanaan hadaba ka ahay marka dadka caloosha timaha kule please sakin ama maqas mid inta qaadatan iska jira wallahi bila qabiil wax wanaagsan ma aha weligi intan miyuu soo fariisto wallahi inaan qabiilka hadlo wallahi waan dhaartay weligi qabiilka mana hadlin marka soomaali maxamedey waa hataa rabtan hadda waxa dadka waxay ku dhahayaan qurbi baan ayaan ku nacnay qabow baana dilay baraf baana dilay maxay baana dilay aanu wadankaana hadda xorno ahaan lahaa nabadno ahaan lahaa waa tegi leh war nabadda aad amison ka sugeysa maxay tahay nabadda aad beel caalam ka sugeysa maxay tahay nabadda aad nijaas nijaas dhaloonkaada iska mayni aad ka sugeysa maxay tahay nabadda adiga gacantaada ku jirta wareya adiga gacantaada ayay ku jirtaa waa maxay nabadda qof kale ka sugeyso adeer wadankaaga adigu hadaad nabadeen weydo wallaahi ubilaa talaa hadii askarta adduunka joogto dhan xitaa lagu keeno kuma nabadeyn karaan waayo adi dhulkaaga waa taqaana meeshu cadowgaaga kale waa garansa laakiin kan korka ka yimid cadowgaagu meelu kale ma yaqaano runtan aanu idin sheegaya marka soomaali maxamedey midda kaleeta waxay ku dhahaan soomaalidu iskataa mar unbaa lagaa bixido war iskataa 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 sodon sanaa laheedana maxaa horumar loo gaadho waaye maxaa wax loo tiigsan waaye awey awey sodonkii sano awey sodon sanaa iminka naga lumay sodon sanaa wadanka burbursan yahay sodonkii sano maxaa noo qabsoomay oon dhiig iyo hooyo kablantay iyo hooyo asay qaatay iyo ummad curyaantay iyo ummad cagabeeshay iyo ummad indhabeeshay iyo ummad maxaan ku dhahaa jeel ku urtay iyo ummad qaaradaha adduunka u qaxday iyo aan ahayn oon ka faa'iiday bal maxay tahay waa inaa isweydiisa iminka tusaale ahaan qofka hadduu business leeyahay oo meel ganacsi uu leeyahay wuxuu xisaabiyaa faa'iidada sanadkii soo gasha bishii uu xisaabiyaa toddobaadkii uu xisaabiyaa maalintii uu xisaabiyaa habeenkii uu xisaab fadhiistaa soomaalida maxaa u tiday inay xisaab fadhiisato sodon sano oo bilaa xisaab adduunka meel bilaa xisaab ay ka dhacday ma jirto war ilaahay intaad ka yaabtaan ood rasuulkiisa ka yaabtaan ood qabiilka iyo xiqtiga iska daysaan adeer oo danihiina ku aado oo horumarkiina ka shaqeeya adduunka horumar iyo maxaa cusub oonu samaynaa maxaan caalamka kusoo kordhinaa baa laga fikiraa laakiin lagama fikiro qabiil iyo ree hebel sideed u kumaataa iyo ree hebel sidee u kaaga laandheeraasnaada iyo waxaas kuma fikiraan soomaalida unba waxaan aan naf lahayn ku wareegaysataa hankaagu oo hadda meesha kiisa maalinta tusaalaan hankaaga haddaa kiiso meeshan hortaadoo kaleetolo ma dhaafayo hankaagu hadaa hankaaga kiiso daruuraha waa gaadhaysaa hadaa hankaaga kiiso meel hoose meesha hoosunba weliga oolisaa hadba waa adiga saa iska dhigta weyaan aday kugu xidhan tahay marka aniga waxaan idin sheegayaa midda kale soomaaliya waxaa kharibaya odayaal iyo islaamo anigu runtaan idin sheegayaa odayaal lixdan jir aha iyo islaamo lixdan jir ahaa weyaan waxa soomaaliya kharibaya wadanka horta dhalinyaro u baahan yahay dad dhalinyaraha ayuu wadanka u baahan yahay dhalinyaradu waa waxa weeyaan xoogka ummadda dhalinyaradu waa ubaxa dhalinyaradu inta badan ma yaqaanaan qabiil ma yaqaanaan karaa ku xiga waa hadba qofka ay neeftiisu ama naftiisu la heshiisaa waa la shaqaysan karayaa waxaad soo celceliya ee dhahaa maxaan ku dhahaaye qabiilkiina waan adoosan jiray qabiilkiina geelay noo raaci jiran qabiilkiina tameerahay noo raaci jiran qabiilkiina dhaankay noo keeni jireen waxaas waxba kama jiraan weeyaan bal waxaad sheegtaan soomaali maxamed waxaad sheegtaan intiina meesha ku jirta qabiil soomaaliyeed oo qabiil kale atoonsaday weligiin carwakaasama sheega qabiil hebel buu qabiil kale soomaaliyeed atoonsaday ama adh u raaci jiray ama keel u raaci jiray ama dameer u dhaamin jiray bal wakaase cardhaha ma jiraan laakiin soomaalidu iminka tusaalaan ingiriis baa kumaystay faransiis baa kumaystay dalyaani baa kumaystay way jirtaa taa waa la sheegaa waayo haddii qabiilada soomaali ay iskumaysteen maxaa loo sheegi laayahay inuu waxba kama jiraan yahay taasaa idiin cadaynaysa soomaali maxamedey waada wax kaamaysaan dee haddii aad qabiilka aad ka jeceshihiin qarannimadana dee waa meeshay nala caga dhigataa nin kastaba maxaan ku dhahaya badda dhinaca ka dabaasho ma garataan laakiin anigu ahaan sodon sano intii ka dambeysaan dhalanay laakiin aan dhalana sodon sano intii ka dambeysaye waxaan aragnaa soomaali kala soconaysa
Soomaali aan is salaamin Soomaali kala socota Soomaali is saamaxa la leeyahay si kala jeeda un baan aragnaa marka aan u caawo tanta Soomaaliyad baan u soo kalay inaan ka hadlo oo niraad war Soomaali waxan way nagu xuntahay een maxaan ku dhahay wadada wanaagsan aanu qaadano qaar baa Soomaalinimada dadku sheegtana deesi kale u fahmayo war Soomaalinimada qof liga xiga ma laadaro ninkasta meesha ka soo gaadhay wax ka hagaajin karsa ka hagaaji hataa waxba ka hagaajin kareenina iska si soo ina ka hagaajisa ayuu Ilaahay u keenayaa laakiin qof kasta horta marka inaad naftaada kaga bilowdo baa wanaagsan naftaada maxay qabataa maxaad ka shaqaysaa adigu saa u dhaqantaa waxas ka bacdi ummada kale tana waxba soo gaarsiin karsa laakiin hadda adiga iska bilaabin waa dhibaato inta leeg marka anigu waalideedu waxay ku wajahantay horta waxaan ka xumaaday doorashadan aabeed ustadeed marba dhinac loo rogayo leeyahay 20 cishe markay ka hadhaw leeyahay dibaha loo dhigo ee xasan xooliye xal weysta ay ka tanbeeyaan taasna horta ani aad uga qaraacmay waxaan kaloo aan ka xumaaday maalin kasta waxyaabaha dhacaya ee foosha xun ee soo noqnoqonaya ee wax ka hadlaya iyo wax maxaan ku dhahay wada aan jirin ee qofka dhinta uusan nagala duwaneyn tamir bakhti war qof dhan markuu qof uu idin ka dhinto waa shucuurtaad muujinaysa waliba qof sida khayaal khayaal markuu qofku u dhinto iyo qofku markii si caadada Ilaahay malakumoodka caadiga uu u keeno way kala tahay waynaan kala fahantaan laakiin walaal arkaya waa lagu qosliyaa mid baa lagu qosliyaa war aad hadaa mid maanta ku qosasho bir midka ayaa lagu qosliyaa waraa mid kala tola culumadan markii wax la sheego cumaamadaha soo qaadata maxay uga hadlilaa yihiin ee maxaan ku dhahay xasuuqa maalin kasta ka dhacaya Soomaaliya sababta ay uga hadlayeen maxay tahay markii wax yar la sheego ee nin iyo naag baalkood laga hadlaba cumaamada ay soo qaataan oo ay soo istaagaan sababta ay dhiigga islaamka way ku faraxsan yihiin bay ka dhigan tahay markii ka hadli waayaan dhiigga islaamka maalin kasta la taadinaya way ka aamusayaan ee laba reer isku dilaysa ee xabada la isku qaadanaya kama hadlayaan hataa nin iyo naag baalkood ka sheekaysan cumaamada lagu soo qaadanayo 150 aayadooda midu meel laga keenay baa lagu soo dilisanayaa kuwa laftirkooda qayb ay ka yihiin ana runtan idin sheegayaa hata yurubta waxaa jirta kuwa culimadaas ku qadhaata oo waxaa jirta dadka lacagyo ka urursada wax lacagyo waxa lagu waxay ku qabtaan ilaa hadeertan lama yaqaan qaarkood $500 laga qaadaa runtan idin sheegayaa hata ka hor xitaa waa kii maxaan ku dhahay oo sheegay magaciisi ee lagu qabsaday ana idin cateenaya waa run reer $500 laga qaado baa jira cid ka hadashana ma jirto maxay dhahaan waxbaan ku qabanaynaa guru cumaamada beena soo qaata un baa la yidhaahdaa kama hadlaan xasuuqa maalin kasta shacabka soomaaliyeed dookaysanaya kama hadlaan dhiigga ummadda walaalaha ee isku beesha ee meesha wada tega markuu khilaaf soo kala dhex galo ay isku dhacaan hubka kala dhiga ma dhahaana way isku sii tiraan marka kala talana waxay iska dhigaan sheekhiin bay iska dhigaan oo cumaamada dadka usoo qaatay kuwa laftirkooda ayaa tamujidid kalaha anu rundan idin sheegayaa marka aadaro sheekh ma haysataan culumo ma haysataan culimadiina way fasahaatay madax ma haysataan sidoo madaxda iyo maamulka hadduu idin ka dhintana dee maxaan ku dhahay meel aad ku socoto maba garanaysidba shacabkii waa shacab wareeray oo intaas sano dhib iyo qax ku jiray marka shacabka meel uu socdo iyo meel ay ka socdaan tootana qaarkood ma garanayaan haddaad weydiiso waxay ku leeyihiin oo ma karan inaa xagga ka imaado xagga ku socdo bisaan garanayaan qof soom waxaan maxaa dadka qaar waxaa arkaysaa markay ku toomareen sheekaysanaya wareeyaan sheekaysanaya ayaad arkaysaa qofkaas hataad weydiiso marka la istaagto ku tiraa maxaa kuu dhacay problemkaaga muxuu yahay wuxuu ku leeyahay oniyo waxbaan isku gageenayay iyo buu ku leeyahay waxa isku gageenay wax kale ma aha wuu isciil kaampinayaa marka aanu runtan idin sheegayaa markaad wax ka sheegtaa tiraada runta u sheegto war qofka siyaasiga waa khaldami karaa ma khaldami wayla laakiin markaad wax u sheegayso siyaasigii intaad la fadhiisto shir lama keli kasoo saasa dhama dhihi karaysa laakiin miidiyaada uu gudbin karasaa dhihi karasaa saas halkaas warshad sababta shacab ku mucaarisan waa halkaas buu dhahaya marka dambeta wixii way kaadhi laakiin haddii markii wax loo sheegla oo ay dhalo ama ay dhasho maxaan ku dhahay qabiilkiisa intee halka soo seegtira see loo dhihi karayaa ku soo noqo kan weeyaan ku soo noqoshadu dee kursiga hooyadii ma laha dee shalay uu yimid maantana waa ka tegayaa xilku waa wareegto marba qof baa qabanaya
يا كرسي قبيل كلية كوب اللمين فك مركا انا رونتا دي شيقيا مركا انا الشعب الصومالية حتى مركا الرجل ايغي وحي ايغو بقول كيبا سديتن وحي تاقير سيني فرماتشو هاتي فرماتشو لطورتو هاتي مواطن كلا لطورتو هاتي انا كان تاقير سنها دكتر عبد الناصر لطاقيرتو لطورتو كوكال هاتي لطورتو وان سو دوينينا لكن مهمته waxa weyn xal weesti xasan xool inuu umada ilaahay dhaafiyo umada inuu ilaahay dhaafiyo weeyaan aanu inta san caawidii soo gudbinay barnaamijkan barnaamij la mid ah inta ku kulmi doono waaniga iskoor aha iyo iskoor tv oo waxaan leenahay sidaas iyo nabad kaliyo